بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، دمان بلشد ريس ومالان وحا ساكا أواي تهي تاريخ ذو سديد اللباتن كي بشي اللبي يطبناد لبكون يلبي اللباتن وحا فرحد وينو إن أي كبل عبنتي دي بفرستي دي وانقلين تعود بحياشا إيقور شيسنيد oo ay goobii aan ugu tala galayna alxamdulillaah ay ka bilaabantay. Waxaanu muwaadiniinta reer Soomaaliya aan ugu baaqaynaa waanu faraynaa in ay isdiiwaan geliyaan si nabadgelyo iyo xasilooni ku jirtaan ay isku diiwaan geliyaan. Waxa aanu faraynaa shaqaalaha dhammaan ka shaqeynaya goobaha ee commissionka u shaqeynaya inay ilaaliyaan وتحجليان مواطنين تا إسديوان جلينا يا خاصة تذكر ويلك يا تذكر باهيها جار كعقبة مواطنين تنا وحنو كعد سنة هنا إلى ليان نظام ك كنا قيب قاتان إلى لينتا أمني كجوبها إلى لينتا النظام ك يشق هذا كصعتا أما كيو جو جلان سي hawshu ay u fududaato ama shaqada goobta ka socota ay u fududaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada qaranka ee ka shaqeynaya goobaha ee kala duwan. Ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo heegan u ah inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga ay sugaan. waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shirkadaha nagala shaqeynaya xiriirka telecommunicationska. Dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland maanta waxay haysataan fursad aad isku diiwaangelisaan. Fursaddaas oo waqti badan, juhdi badan iyo dhaqaale badanba la geliyey sidii fursadda dastuuriga ah aad u heli lahaydeen. waxaanu idinku codsanaynaa inaad isdiiwaangelisaan. waxaanan ilaahay weydiisanaynaa in diiwaangelintu ay noogu dhammaato si nabdoon oo qurux badan. wabillaahi towfiiq. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.